dhawaane ahayd markii xukuumadda Soomaaliland ay ganaax lacageed ku soo rogtay shirkadii dalka keentay shidaalkii wasakhaysnaa ee saameynta ku yeeshay qaar ka mid ah gaadiidleyda magaalada Hargeysa. Haddaba xisbiga mucaaradka ee cudsaaka subaxnimadii hore waxa uu booqasho ku tagay xarunta hay'adda dhowrista tayada ee Soomaaliland ay kaga leedahay magaalada Hargeysa. Kadib kulan ay la qaateen, waxay walaac ka muujiyeen in lacagtaasi ganaaxa ay ku dhacdo qasnada dowladda, ayagoo madaxweynaha Soomaaliland ugu baaqay inuu lacagtaasi dib ugu celiyo dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay shidaalkaasi. Badanna ay u fadhido geerashada ciladoodiina la saari kari laayay dadkii hagaajistayna dhaqaale fara badan kaga baxay. Dad kale oo dan yara oo masaakiina aan waxba haysanna oo duruufo dhaqaale awgeed baabuurtoodii ilaa iminka ay ku jirto geerishaduna ay jiraan. Xisbiga uu ciid markuu arkay dhibaatooyinka faraha badan leh ee gaadiidkii ka haystay shidaalka ayaa wuxuu doonay in uu u tago ciddii mas-uuliyaddeedu saarnayd. Maanta ay bishu tahay shan, waxaanu tagnay xafiiska tayada annagoo ku wada socona saddex xoogaye oo xisbiga u cida DG-gii ninkii agaasimaha ka ahaa ee xafiiska tayada. Warbixin fara badan baanu kala qaadanay, warbixinihii faraha badan ee aanu kala qaadanay iyadoo ay jiraan boqolaal baabuur oo u fadhida oo la garan laayay cidda khasaaraha bixin doontana aan la garanayn ayaa wuxuu noogu jawaabay iyadoo uu Yuusuf Kaysanaay ila joogay oo aan wada joognaanu ahayn dadkii meesha tegay waxyaabo fara badan oo aanna qancin annaga. Maxsuulka halkaa ka soo baxay ama jawaabta aanu ka helnay agaasime Maxamed Geedi ee uu noogu jawaabay waxna qanciyey maaha annaga iyo shacbigaan wakiilka ka nayba waxna qancinaya maaha. Wuxuu noogu jawaabay lacagta inay ku dhacayso qasnada dowladda, dadkii baabuurtoodu ijinada laga dhigay iyo kuwa ilaa imika ciladeeda la garan laayay inaan waxallaa wax loo haya aanay jirin ayuu noo sheegay. Xeerkii ku aasaasan yihin bay boqol qodob jabiyeen, boqol qodob. Kow, haddaan hal tusaale ka soo qaato, qodobka 83aad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa waa dembi in la soo dejiyo badeecad been abuura ama aan asal ahayn. Baan uga xuma madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan ugu baaqay lacagtaa xadigeedu badan yahay, laba meeloodun waa inay mid gashaa. Dadkii baabuurtoodu geerashada yaalleen ee aan awoodi karayn inay samaystaan inaad lacagtaa madaxweyne u celiso. Hadday taasi dhici weydo maalin dhaweyd, waxaa social media aynu ku arkinay ilmo yar oo ka ohiisiiyey dhammaan shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland dabada iyo guduba ka ohiisiiyey macalin madaxweyne. Aan u malaynay inuu ka ohiisiiyey ilmaha yari, waa ilmo yaro derbitiifa kaa waxa loogu qabto ha loogu dhiso. Cabdi Samad, Cali Axmed, Telefishinka Caalamiga, Star TV, Hargeysa.